waxaanu wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhowo barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan barta youtube-ka ee manacadda show waa 10-ka bisha 12-aad 2020 qodobada maanta aan kula wadaagi doono xilligan waxaa ka mid a heshiiska ruushka iyo suudaan iyo qorshaha saldhigga ruushka uu doonayo inuu kaga samaysto gudaha dalkaasi filimka la doonayo in laga sameeyo diyaarad raashka ay leedahay oo diyaaradaha turkiga ay ku burburiyeen gudaha dalkaasi syria maxay tahay sababta israa'iil ay ugu yeertay safiirkeedii raashka kaga sugnaa kadib dilkii ka dhacay gudaha dalkaasi iiraan madaxweynaha dowladda masar cabdifataax al siisi muxuu ka yiri suurtagalnimada dagaal dhex mara turkiga iyo sidoo kale dowladda masar ee isaga uu hogaamiyo yaase iminka ku awood badan dhanka gobolka maxayse tahay dowladda masar waxyaaba ay ka filaysa dowladda turkiga iyo militariga dowladda iiraan oo shaaca ka qaaday hubkii loo adeegsaday shirqoolkii lagu dilay saynisyahankii dowladda iiraan u dhashay mar kale ku soo dhowo barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa hagaag daawada weli waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee barta youtube-ka ee manacadda show idinkaga imaanaya macluumaadka ku saabsan cabdifataax al siisi iyo waxyaabuhu ka yiri gobolka waxyaabaha ka jira ayaan goor dhow eegi doonaa balse markaan dowladda raashka ayaa markii ugu horreysay waxa ay qiimeyn xoogan ay doonaysaa inay ku samayso saldhig ay doonaysa inay ka furato gudaha dalkaasi suudaan kadib heshiiskii ugu dambeeyay dhex maray labada dowladood raashka ayaa la sheegay inay la saxiixatay heshiis 25 sano ah oo ay la gashay dowladda suudaan maalinnimadii talaadada heshiiskaasi oo dhigaya in la hirgeliyo saldhig ciidamada badda ay dowladda raashka ay ka samaysanayaan dekadaha dalkaasi suudaan gaar ahaana xeebaha dhanka badda cas macluumaadka soo baxaya ayaa waxay sheegayaa in dowladda ruushka ay doonayso in halkaasi ay ku dhigto saldhigga ay maraakiibteeda ay kusoo xirtaan sidoo kalena ay isticmaalaan ciidamadeeda badda ee dowladda kuwaas oo howlgallada ka fulinaya gudaha gobolka suudaan ayaa heshiiskaasi waxaa la sheegay inay ku bedelatay hub iyo qalab kala duwan oo dhanka militariga taas oo si lacag la-aana la doonayo in lagu siiyo heshiiskan ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale lasii kordhin karayo 10-ka sano ee soo socota taas oo qeyb ka ah heshiiska ay kala seexdeen dowladaha suudaan iyo sidoo kale ruushka qeyb ka mid a heshiiskaasi oo warbaahinta ay heshay ayaa waxaa lagu sheegay in saldhigaasi ay deegaansan doonaan ku dhawaad 300 oo ka mid a ciidanka militariga ee ciidamada badda ee dowladda raashka iyo in ka badan waxaa sidoo kalena la sheegay in ay sidoo kale adeegsan doonto hawada dowladda suudaan sida heshiiska u dhigayo waxaa si ku meel gaara ay iminka ay u adeegsan doonaan saldhigyada militariga ee ciidamada dowladda suudaan ay leeyihiin tan iyo sanadkii 2020 iminka laga jooga dowladda ruushka ayaa dadaal badan waxay ku bixinaysay inay soo cusbooneysiiso xiisihii iyo danihii ay ka lahayd gobolka gaar ahaana wadamada qaaradda africa waxaanay la samaysanaysay heshiisyo dhanka maalgelinta iyo ganacsiga oo ay la samaysanaysay wadamada qaaradda africa heshiisyadaasi ayaana sii kordhay tan iyo wixii ka dambeeyay 2015 ilaa 2015 oo dowladda ruushka ay u muuqatay saameynteeda gobolka in la dareemay hadda saldhiggan ayay doonayso inay ka dhisato gudaha dalka suudaanna waxaa la sheegay inuu ahaa mid horey qorsheyneysa inay kaga dhisato gudaha gobolka gaar ahaana dalka soomaaliya inkastoo iminkaana la ogeyn qorshahaasi iyo sidau isku bedelay gobolka ayaa u muuqanaya inuu saldhigyo militari ay kusoo badanayaan dalka jabuuti ayaa ah goobta ugu saldhigyada badan marka la eego wadamada qaaradda africa gaar ahaana dhanka bari ee qaaradda africa oo waxaa saldhigyo ku leh dowladaha maraykanka shiinaha jaban jarmalka faransiiska xitaa waxaa la sheegay in talyaaniga iyo sbain ay ku leeyihiin sacuudigana ay doonaysa in iminka ay saldhig ay ka samaysato inkastoo inta badan wadamadaasi ay saldhigyada la isticmaalaan maraykanka iyo sidoo kale shiinaha israa'iil xitaa hadda waxay doonaysaa inay saldhigay ka dhisato gudaha gobolka gaar ahaana qaaradda africa dhanka bari waxaana ay doonaysaa in saldhigeeda ay ka dhisato xeebaha u dhexeeya yemen iyo soomaaliya gaar ahaana jasiiradda socotra lagu magacaabo oo iyaga imaaraadka carabta iyo heshiis ay ku leeyihiin marka la eego gobolkana suudaan hadda saldhigan ay ka dhisanayso dowladda raashka ayaa wuxuu u muuqanayaa mid istaraatiijiyadiisa iyo ahmiyadiisa leh oo gobolka ay u muuqanayaan inay kusoo badanayaan dowladaha saldhigyada kuleh soomaaliya marka la eego ingiriiska oo kuleh gudaha baydhabo maraykanka oo kuleh xerada beri doogle iyo turkiga oo kuleh magaalada muqdisho ayaa dhankooda waxa ay qeyb ay ka noqonayaan saldhigyada kusii badanaya wadamada gobolka maalinimadii shalay oo arbaaco ahayd wasaaradda arrimaha dibadda israa'iil ayaa waxay u yeertay safiirka dowladda raashka u jooga magaalada tel aviv anatolo victorof waxaana wax laga weydiiyey su-aalo dhowr ah oo ku saabsan sababta dowladda raashka ay u cambaaraysa dilkii loo geystay saynisyahankii u dhashay dowladda iiraan kaasoo dilkii ugu dambeeyey uu ka dhacay meel ku dhow magaalada tehran sida uu baahiyay wargeyska jerusalem post iyo wargeyska almasdar wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay shaacay ka qaaday in ay wax ka weydiinay
sameyso dowladda Raashka sababta arrintaasi ka dambeysa maadaama dowladda Ruushka ay cambaareyn xooggan u dirtay dilkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in wax laga weydiinayo cambaareynta ee dowladda Ruushka ay u jeedisa weerarada ka dhacay gudaha dalkaasi Iiraan oo Iiraan inta badan ay ku eedeysay inay ka dambeysay Israa'iil. Sida macluumaadka lagu helay wasaaradda ayaa waxaa la sheegay sidoo kale inay la xiriirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, sidoo kalena loo diray warqad ku aadan inay ka soo jawaabaan macluumaadka ku aadan eedeymaha dowladda Ruushka ee u jeedisay Israa'iil, taasi oo ku aadan doorka ay ku yeelan karto dilalka ka dhacaya gudaha gobolka. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka iyo dowladda Ruushka oo ku aadan jawaabta ay ka bixinayso u yeeritaanka loo yeeray safiirka Raashka kaga sugan gudaha Israa'iil. Macluumaadkaasi kooban aan halkaa kaga gudubna markaana aan eegno xogta iyo warbixinta ku saabsan xiriirka Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in ay u magacowday safiir cusub gudaha Israa'iil, kaasi oo la sheegay inuu qayb uu ka yahay qorshaha la isugu soo dhoweynaya Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Turkiga wixii ka dambeeyay markii maamulka Yahuudda ay waxyeelo kala duwan sanadkii 2018 ay ka geysteen dhulka Falastiiniyiinta, taasi oo dowladda Turkiga jawaab ay kaga dhigtay inay u yeerato safiirkii kaga sugnaa magaalada Tel Aviv ee dhulka Israa'iil. Arrinta ayaa sidoo kale waxay ka dambeysay kadib markii madaxweyne Trump uu maamulkiisa magaalada Qudus u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil, taas oo Turkiga mar kale ka careysiisay. Xogta soo baxaysa iminka waxay sheegaysaa in iminka uu muuqanayo inuu soo wanaagsanaanayo calaaqaadka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil tan iyo wixii ka dambeeyay bishii May 2018 markii dowladda Turkiga ah ay su'aalana weydiisay safiirkeeda kaga sugnaa Israa'iil magaalada Ankara, sidoo kalena ay u yeeratay safiirkii ku sugnaa magaalada Tel Aviv, isla markaana ay su'aalo laga weydiiyey eedeymaha dowladda Israa'iil loo jeedinayo ee ah in ay waxyeelo ciidanka Yahuudda ka geysanayaan dhulka Falastiiniyiinta iyo dalkii ka soo yeeray dowladda Mareykanka ee ahaa xilligaasi in magaalada Qudus loo aqoonsaday in ay tahay caasimadda Israa'iil, sidoo kalena Mareykanka safaaradiisii uu raray. Madaxweynaha dowladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaana xilligaasi go'aan ka qaatay, kaasi uu ku garab istaagay shacabka Falastiiniyiinta. Xogaha iyo macluumaadka lagu baahiyay warbaahinta All Monitor oo ay qortay haweeneyda lagu magacaabo Abraham Zaman oo inta badan falanqeysa arrimaha gobolka iyo siyaasadda ka taagan dhinaca Israa'iil iyo gobolka ayaa waxaa lagu sheegay in iminka dowladda Turkiga ay safiir cusub ee u magacowday dhulkaasi Israa'iil, waxaana la sheegay safiirkaasi inuu saaxiib dhow u leeyahay madaxweynaha dowladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Ilaa iminkana ma jirto warqad si cad kaga soo baxday dowladda Turkiga oo ku aadan in ay magacowday safiirkeeda cusub ee u fadhiisan doona magaalada Tel Aviv ee dhulkaasi Yahuudda. Dowladda Turkiga ayaa inta badan waxay garab istaag u muujisaa shacabka Falastiiniyiinta, waxaana jawaab ay ka bixisaa dhaqdhaqaaqa Yahuudda ay ka fulayaan deegaanada marinka Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta. Macluumaadkaas aan halkaa kaga gudubno markaan aan eegno soo saarayaal dhanka filimada ah oo ku sugan gudaha dalka Raashka ayaa sheegay inay soo saari doonaan muuqaalka filim ay doonayaan inay kaga hadlaan diyaaradda Saiqoy 42 oo ay wasaaradda ama ciidanka difaaca ee dowladda Turkiga ay ku soo rideen gudaha dalka Siriya sanadkii 2015, halkaas oo lagu dilay bayloodkii ama duuliyihii diyaaraddaasi ee dalka Raashka u dhashay ninka lagu magacaabo Oleg Bashkov. Waxaa lagu waramayaa in filimkaasi diyaarintiisa iminka ay socoto ay doonayaan inay soo saaraan, taas oo ka dhigan in lagu soo bandhigi doono laba unmidood. Waa tan koowaad ee awoodda ay ciidamada difaaca dowladda Turkiga ay leeyeen sanadihii ugu dambeeyay, iyo tan labaad oo ah doorka ay dowladda Turkiga ay ku leedahay dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada gobolka ka soconaya. Sidoo kalena si rasmi ah looma sheegin waxyaabaha rasmiga ee ka dambeeya filimkan, inkastoo la sheegay in dowladda Raashka ay door weyn ay ku lahayd dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada Siriya ka dhacayay xilligii ugu adkaa. Waxaana iminka ay u muuqanaysaa in shirkadda filimada soo saartay ay doonayso in ay filimkaasi ay ka sameyso diyaaraddii dowladda Raashka ay lahayd ee lagu soo riday gudaha dalka Siriya oo ciidamada dowladda Turkiga ay ka dambeeyeen. ugu dambeyntii aan eegno madaxweynaha dowladda Masar Cabdi Fataax Al Siisi. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdi Fataax Al Siisi ayaa wuxuu ka hadlay siyaasadiisa ee ku aadan gobolka iyo siyaasadda dowladda Masar ee wadamada dariska la ah. Madaxweynaha dowladda Masar ayaa wuxuu soo hadal qaaday dowladda Turkiga isagoo ka jawaabaya su'aashaasi oo ay weydiiyeen warbaahinta dowladda Faransiiska laga leeyahay, gaar ahaan wargeyska lagu magacaabo La Figaro. Ayaa wuxuu ku sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ay tahay in xiriir wanaagsan iyo wada noolaansho dhab ah ay yeeshaan wadamada gobolka oo dowladda Turkiga ay ku jirto. Waxaana uu sheegay in aanay iminka suurtagal ahayn in dagaal toosa u dhexmara dowladaha Turkiga iyo Masar. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay sababta loo dhisay
gola ay ku midaysan yihiin wadamo dhowr oo lagu magacdaray gas forum ama mediterranean gas forum lagu magacdaray oo qubrus iyo griiga iyo sidoo kale dowlado kale ay ku jiraan oo xitaa masar hal abuurka iyada ay lahayd wuxuu ku sheegay qorshahaasi inay tahay mid la doonayo in lagu ilaaliyo doorka xiriirka caalamiga ah ama sharciyada caalamiga ah ee dhanka badda marka la eego sidoo kalena wuxuu sheegay inaysan ahayn mid hadda la doonayo in lagu culaadiyo wadamada gobolka gudahana falanqayntii siyaasadda arrimaha sirdoonka waa nagintaa qaybtan qayb xigta intaan ku kulmi doonno nabadgelyo